odayaasha iyo wax garadka degmada Balleecabane oo hoos timaada gobolka Hawd ayaa cabasho ballaaran ka muujiyay waxqabad la'aan baahsan oo ay ku eedeeyeen maamulka degmada Balleecabane waxaana ay fariin u direen maamulka gobolka Hawd iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliland oo ay ugu baaqeen inay cabashadooda wax ka qabtaan. Waxaa weeye odayaashii degmada Balleecabane ayaa isu yimid, waxaanay ka tashanayaan aayahooda oo ah guddidii hore iyo guddoomiyihii hore inaanu iska daadinay cidna matashana aanu soo doonayna inaanu doorano gobolka Hawd iyo bare saabkooda iyo bare saabka xugeenka xogeeyaha arrimaha gudaha inay wax nala qabtaan ayaanu doonaynaa, waayo deegaanku waa deegaan ballaaran, bari iyo galbeedba wuu ku xigay iyo waqooyi, wax alla wuxuu u qabtaa ma jiro maamulka ninkaasi ka madaxdaya, kala kaxayn mooyaane, dadkii labalabaa buu isku dilayaa, iminka adaay yeelay adaay yeelay bay maraysaa. Kulkaana waxaanu leenahay waxa laga qabto oo hanalala qabto wax. Waxaanu ka cabanaynaa ninkii guddoomiyaha loo soo magacaabay ee inta badan hayay inuuna habeen habeen ku daraynin oo waxqabad la'aanta aaya xumida sida la yahay dadkii oo aan xurma la'aanta waxaanu leenahay madluum baanu ka taagannahay. Laba wada hadlayo haddii aan ka dhigo saani u wada haasaawaysaa ma jirto, labadii afkii saaraysa meelaha la ii jeedaa buu leeyahay. Waagii baryaba dhagax tuuriya balaaya ka dhacda, maanta shirkii laysugu soo baxay korkii laga soo dareeray waa la tuurtuuray oo khilaaf xunbaa haddii aan la ka dhigo xaafadiisii intuu ka riday ka dhacay. Waxaanu leenahay kaa guddoomiyaha waanu ka tashanay, waxaanu doonaynaa inaad idinkuna wax nala qabataan oo bari saabka gobolka Hawd, bari saabka xigeenka, haddii aan laga dhigo xoghayaha, intuba ilaa wasiirka gudaha arrimaha gudaha intuba isku taxluujiyaloo ninkaa annaga maanta laga bilaabo waanu ka baxnay. bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu waa odayaashii degmada Balleecabane. Waxa aanu maanta dhammaan isugu soo baxnay dhallinyaro, odayaal, haween, aanu isugu nimid waxa weeye inaanu ka tashannaa ayahayaga. Markii aanu ka tashannayna waxa aanu maanta soo saarnay in maamulna wadi karaa meesha aanu jirin. Markaanu aragnay inuu dantii guud guurtay iyo ma guurtayba uu lunsaday, markaanu aragnay in uu berkadii boqolka fuul ahayd ee dowladdii Soomaaliya ka tagtay ee dadweynuhu lahaa inuu maanta uu $500 siistay sabadeedii, markaanu aragnay in tuulooyinkii sida laanqa lo'da, kurxinta ee hoos iman jiray degmada ay ka goosteen oo isbaryahaaba isku soo dhowaan, markaanu aragnay inuu dadkii isku diray labalabana ay isu dilayaan, ilaa maanta oo dambeysayna ay waxaan ku dhalka rabshadu ka socotay. Marka tii u dambeysay ahayd hay-adda la yidhaahdo Alhuda oo keentay 5:40 kelidii uu beertiisa ka qotay. Waxaanu maanta isku raacnay dhammaan odayaashii guddida ahaa ee dadweynuhu soo doortay isaga loo keenay iyo dadweynahoodiiba waxay isku raaceen in maamul cusub la soo doorto, maamulkaasi ay u tixgeliyaan bare saabka gobolka Hawd, bare saabka xigeenka, xogeyaha gobolka, wasiirka arrimaha gudaha, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha. Intaba waxaan ka codsanaynaa in waxqabadka cusub iyo waagaa beryey ee imika ay ku tallaabsaday bulshada degmada Balleecabane in la tixgeliyo waxna lala qabto. Taasi oo noqotay iska horkeen iyo howlo badan iyo waxa wadadaa soo maraya buu loo jarayo, casho laga qaaday mooy wax kaloo la danaynaya ma aanay jirin. Saasi waxaanu garanay maanta oonu idiin soo gudbinaynaanu idinka codsanaynaa ilan waddanka foodo inuu ahaada ma ahayn nabadgelya loo baahan yahay. Waxaan ku sida ugu dhaqsaha badan ciddii aanu u baahanno, ciddii aanu soo dooranno, aanu annagu soo dooranno in lanoo tixgeliyo, sida ugu dhaqsaha badan in lanoogu tixgeliyo. Idinka oo bare saabku gobolka Hawd adiga oo ku mahadsan, bare saabku xigeenku mahadsan yahay, dowladda wax kama cabanayno, dowladdu waxaanu kaga cabanaa ma jirto, maamulkii noo dhexeeyey unbaa wixii xun naga xun. 20 sannadood ayuu cashuurta halkaa laga qaaday
في تلمي تنقود لك مصمي مارن دوود لك مسورين وحنو لالي حورها تقولوا سنة يقولوا سنة ماركانو أرقني هل كاسم كمودين وحي تنقودها أنا شققوا لها إن تنقود هاي تدوينونها إن صبا وحي في أيو كلقة إن مركا أنو أرقني إنو تدكيس كو أضطيريو واللوغي هاي إمك حالة تدكا ورسك مسيا كنا واللوغي حالة بلايس كورن بلايس بلقبلة توقاو كاركن توقاو حالة هاي يترسي ودعان وحنو لنا هاي فلا صابك فلا صابك حجينك هدي على الى هذو ارمها وسيسك ارمها قده عدة كستاء دانين يصبر لعبانه يقول لها تام يقول لفتك دورة دقمي ذا حلدبانك قرنك هدي على الى حلدبانك قولها هدقانك انت روح نوسو قدبينا حارضو هاتي هالكا دافتو ماشا بابا مو يحكي لنا إذا نقومي وح بضن أو برشدو أي كعبرس وفر بضن ونرهق سكو بكريم بجر سيدا أوهد وحن مرة بعض الصنينة تقميد بلا عباني ما أنت خوص بابد عري السبب تانا وعكيري مامو الحمو إيهو قان حمو وقان كاين نلقي بدلية مامو كاين نلقي بدلية مامو الصنينة وحن مامو لوكي جلالة مجري وحوي إنك قدومي هو كلي حو كان يربى كوهيلس وحوي تدكي ديغانك هلدي لانتا هلدي كوحنتا هلدي بلشيدي ودك شوت ويكالا دقاق نينين هاي استمالي ما منحو ما ديو كراتك وحوي أنو أنو أضياش قدودا كميدا وقدومي هو دي وحوي قال لي إنو قدودي جرت بابي ويكالا دقاق يكلي تلسن لو باهنا انا كوما سكونيا هور ماركه دلك لو ديب ugu dhacay taan shud ku cabanaysa ku hadlina taweey si degdeg ah arintii la loo tixgeliyo loo qiimeeyo ayaan u baahanahay.